بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنده وضيال هالكن وبرتين يوتيوب كأي ناشنال تي في قدو بدا وركينا حيليغان اتكو دابان دون تانا وحاكم دا رئيس الوزارة حيلغار سينتا او بهدلي دولد سوماليا كدي مركي اورالقلين سيي اماراتك عربتا ونعليي العقل قلو ريغي سند كهر سيدو كالقرقار راشين اه اي دولد فدرال كمانتا لو ريكتاي ميدوغا مرشحين تا معارضكا او وركسو ساري تلابدي بهدلك اي اومانتا قادي روبلي sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah amisom oo la qorsheynayo in lagu wareejiyo amaanka guud ee madaxtooyada xilli rooble uu cabsii weyn ka qabo amnigiisa iyo ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta oo qarka u saaran inuu wareejiyo mas'uuliyadda doorashada qirtana in uu ku guuldareystay qabashada doorasho ka dhacda Soomaaliya kulamo gaar-gaar ah oo caawa ka socda Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay kulankii fashilmay ee golaha wadatashiga qaran ayaad warkeena ku daaban doontaan qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube kana kadibna fura gambaleelka haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentigan ugu reebto waan kaaga mahadcelinayaa u diyaar garow faahfaahinta qodobadaasi marka la kulanti wanaagsan gordho waxaan eegi doonaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo shirki golaha wada tashiga qaran ee fashilmay kulamo gooni-gooni ah oo caawa ka socda Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda doorashada Soomaaliya ayaan eegi doonaa asa ahaatee waxaan ka hormarinayaa Ra'iisul Wasaaraha xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qaaday tallaabo bahdil ku ah dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu dawladda Imaaraadka Carabta ka raali geliyay dhacdadii bishii Abriil sanadkii 2018kii ay dawladda Soomaaliya u gala wareegtay lacag laga soo dejiyay garoonka Aadan Cade Roble ayaa hadalkan lama filaanka ah maanta ka sheegay magaalada Muqdisho xilli uu dawladda Imaaraadka Carabta ka gudoomay deeq gargaar ah oo ay ugu talagashay caawinta dadka abaartu ay saameysay. Deeqda ayaa waxa Roble ku wareejiyay safiirka Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho Maxamed Al Usmani. Roble ayaa balan qaaday in lacagtaasi oo ku jirta gacanta dawladda lagu wareejin doono Imaaraadka Carabta waqtiga ugu dhow. Roble oo dawladda Imaaraadka uga mahadceliyay garab istaageeda shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah bishii Abriil sanadkii 2018kii dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo garoonka Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho taasi oo horseeday in Imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya xiriirka labada dalna uu gaaro meeshii ugu xumeyd dawladda federaalka ayaa xilligaasi sheegtay in lacagtaasi loogu talagalay in arbushaad siyaasadeed looga sameeyo dalka balse Imaaraadka ayaa ku dooday inay ugu talagaleen mushaarka militariga Soomaaliya oo qayb kamida ay xilligaasi tababari jireen sidoo kale xilligaasi waxay dawladda federaalka ku eedeysay Imaaraadka inay lacago lagu qalqalgelinayo amniga Soomaaliya ay siin jirtay mucaaradka Soomaaliya Roble ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid laba goor la kulmay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho waxaana muuqatay inuu isku dayayo inuu hagaajiyo xiriirka Abu Dhabi oo muhiim u ah ganacsiga Soomaalida waxaana la fahamsan yahay in talaabooyinkan gurcan ee uu qaaday Roble ay salka ku hayso amaba ay daba socoto khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo dadka siyaasada falanqeeya ay ku macneeyaan talaabooyinkan mid Roble uu qaadayo isaga oo xanaaqsan midowga murashaxiinta mucaaradka oo war ka soo saaray talaabadii uu maanta qaaday Roble ayaan eegi doonaa hase ahaatee aan ka hormariyo xaaladda cakiran ee dalka iyadoo shirka golaha wada tashiga qaran ee looga hadlayo arrimaha doorashada uu hakad ku jiro kadib markii madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta ay isku fahmi waayeen qodobo dhowr ah oo uu ugu horeeyo amniga dalka Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta waxa uu ku doodayaa in lagu wareejiyo amniga dalka iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka soo horjeedaan in Roble xilligan lagu wareejiyo amniga dalka maadaama uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaba xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo shirka golaha wada tashiga qaran oo hakad ku jira warbixintan ayaan idinkaga diyaariyay kadib shir 4 maalmood uga socday magaalada Muqdisho ayaa Khamiistii ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay ku heshiin waayeen qodobka ku aadan cidda maamuleysa amniga guud ee dalka madaxda ayaa lagu soo waramayaa in dood adag ay ka yeesheen qodobkan oo la xiriira amniga qaranka
iyadoo raisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo dowlad goboleedyada ku aragtida ah ay doonayaan in maamulka amniga guud ee dalka lagu wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble iyo in talayaasha ciidamada ay ka amar qaataan xukuumadda oo kaliya. Maamul goboleedyada kale ee diidan qodobkaasi ayaa ku doodaya in arintan aanay qayb ka ahayn arrimaha quseeya doorashada. Haddaba halkan waxaan ku eegi doonaa shan arin oo ku aadan qodobkan uu u xayiran yahay shirka muhiimka u ah arrimaha doorashada ee madaxda golaha wadatashiga qaran uga socda Muqdisho. Arinta koowaad, maxaa keenay qodobkan? 27-kii Diseembar ee sanadkii hore 2020-ka, Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa si toos ah ugu eedeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku tilmaamay iskuday afgambi. Rooble ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu soo weeraray xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada si uu u hor istaago gudashada waajibaadkooda qaran. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo isla maalinta la hadlay warbaahinta ayaa beeniyay inuu dhacay afgambi, waxaana uu tilmaamay in Rooble uu arinta ku qarinayo shaqo joojinta uu ku sameeyay madaxweyne Farmaajo. Wixii maalinta ka dambeeyay waxaa Muqdisho ka socday dhaqdhaqaaq ciidan oo abuuray cabsi ah inay dhacaan dagaalo la mid ah kuwii Abriil 2020-kii ka dhacay caasimadda. Arinta labaad, kala qaybsanaanta maamul goboleedyada. Sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ku dhow golaha wadatashiga qaran, Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo taageero ka helaya madaxda Puntland iyo Jubaland ayaa ku doodaya in aanay doorashada furan dhici karin inta uu madaxweyne Farmaajo leeyahay hoggaaminta amniga guud ee qaranka. Waxaa dhinaca doodaasi diidan madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dooda garabkan ayaa ah in arinta amniga guud ee dalka aysan quseen shirka, isla markaana Ra'iisul Wasaaraha lagu wareejiyay uuna mas'uul ka yahay amniga doorashada kaliya. Qodobkan oo aan weli laga heshiin ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu adag ee uu hadda u xayiran yahay shirka. Arinta saddexaad, dastuurka iyo amniga guud ee dalka. Dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya, qodobkiisa 9-aad, xarafkiisa ba, ayaa dhigaya in madaxweynaha uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyadoo farqada xigtana ay sheegayso inuu awood u leeyahay magacaabida taliyaasha ciidamada heer federaal iyo ka qaadista xilalkooda marka ay soo jeediyaan golaha wasiirada. Dadka taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodaya in aysan jirin sabab uu amniga dalka iyo maqaamka ah taliyaha guud ee ciidamada uu ugu wareejiyo Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta oo haatan uu khilaaf kala dhexeeyo. Dadka taageersan Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa iyagu qaba in madaxweyne Farmaajo uu mudaxileedkiisa dhamaaday, isla markaana uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka. Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo dowlad goboleedyada ku aragtida ah ayaa ku doodaya in madaxweyne Farmaajo uu awood u leeyahay in ciidamada ka amar qaata uu ku carqaladeeyo doorashada, taasina ay tahay sababta ay u doonayaan in uu wareejiyo amniga guud ee dalka. Balse garabka kale ee diidan in amniga dalka lagu wareejiyo Rooble ayaa iyagana ku doodaya in aysan jirin sabab weyn oo qasbaysa in amniga guud ee dalka loo gacan geliyo Rooble oo uu hadda khilaaf kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo. Arinta afraad, amnigee lala wareegaya? Dadka diidan in Ra'iisul Wasaaraha Xilgaarsiinta lagu wareejiyo amniga guud ee dalka ayaa qaba su'aal ku aadan qeexida amniga ay tahay inuu la wareego. Waxa ay tilmaamayaan in ciidamada federaalka ay ka howlgalaan oo keliya 3 magaalo madax oo ka mid ah 5 xarumood ee saldhiga u ah maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ay joogaan ciidamada dowladda ayaa daneenaya inay fahmaan halka amarka laga siinayo ciidamada dowladda federaalka iyo sida uu u saameyn karo amnigooda iyo danahooda. Doodooda ayaa ku qotonta in ciidamada federaalka aysan awood muuqata ku lahayn magaalooyinka Kismaayo iyo Garoowe, sidaa awgeedna uu dhalanteed yahay amniga guud ee la wareejinayo. Waxaa kale oo ay tilmaamayaan in haddiiba ay dhacdo in Rooble gacanta loo geliyo amniga guud ee dalka, cidda damaanad qaadaysa in uu ku dhibaateyn doonin maamulada hadda taabacsan madaxweyne Farmaajo ee ay joogaan ciidamadaasi. Arinta shanaad, maxaa xiga? Madaxda ayaa lagu wadaa in caawa ama biri oo sibti ah ay isugu soo laabtaan kulanka si ay u sii wadaan qodobkan doodiisa. Waxaa jira walaac ah in haddii ay ka heshiin waayaan arintan uu shirka sidaa ku burburi karo. Labada dhinac ayaa xalay ilaa iyo maanta waday wadatashiyo gooni-gooni ah, waxaana sidoo kale jira cadaadis uga imaanaya dalalka lagu magacaabo saaxiibada Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii la isku fahmi waayo qodobkan amniga, waxaa furan aragtiyo kale oo lagu xalin karo doodan adag ee taagan.
aragtida furan ayaa ah in ciidanka AMISOM lagu wareejiyo amaanka guud ee madaxtooyada oo banaanka loo soo saaro dhammaan ciidamada Soomaalida ah ee labada nin kala taabacsan si meesha looga saaro cabsida ku saabsan in xabad ay ka dhex bilaabato madaxtooyada qaranka. Waajibaadka AMISOM waxaa ka mid ah inay sugaan amniga madaxda dalka iyo xarumaha muhiimka ah. Qodob kale ayay ku doodayaan garabka Roble, taasi oo ah in la beddelo taliyaha ciidanka xoogga dalka, General Odoba Yusuf Raage, iyadoo laga heshiinayo cid lagu beddeli doono. Tani ayaa sidoo kale waxaa diidan madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Haddaba adiga maxay kula tahay in lagu xalin karo dooda ku saabsan amniga dalka? Waa hagaag qaybihii ugu dambeeyay ee warkeena ayaanu soo gaarnay. Midowga murashaxiinta mucaaradka ayaa si weyn u soo dhaweeyay tallaabadii uu maanta qaaday Ra'iisul Wasaare Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee qaybta ka ahayd dib u soo celinta xiriirka xumaa ee Imaaraadka Carabta. Roble ayaa dowladda Imaaraadka ka raaligeliyay dhacdadii bishii Abriil 2018 ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde. Golaha ayaa Ra'iisul Wasaare Xilgaarsiinta ku bogaadiyay dadaalka uu dib ugu hagaajinayo xiriirkii sanadihii dambe la xumeeyay ee Soomaaliya kala dhexeeyay dowladaha carabeed ee aan walaalahanahay oo ay ugu horeyso Imaaraadka Carabta. Golaha midowga murashaxiinta wuxuu uga mahadcelinayaa dowladda isu taga Imaaraadka Carabta dayaqda ay soo gaarsiisay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu waxyeeleeyeen ayaa lagu yiri qoraalka. Golaha ayaa adkeeyay muhiimadda xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaga oo xusay in sanadkii tagay dalkeenna uu dhexmaray ganacsi ka badan $1.7 billion oo dollar. Ugu dambeyntii mucaaradka ayaa ku booriyay dowladda Imaaraadka inay dib u soo celiso kabkii miisaaniyadeed ee dalka, adeegii caafimaad iyo fududeyntii dalku galka. Halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Inta ku kulmeyna wararkeena dambe nabadgelyo.